asalaamu As caleykum waraxmatullahi wabarakaatu feri short coman uu nagula wadaagay muuqaal hore aynu hawada soo gelinay nin ka mid a dadka ku xidhan barteenan kanaalkan daryeelka caafimaadka nolosha ayaa waxa uu yidhi shan iyo toban gooto inka badan ayaan galaa buu yidi hal habeen oo keliya markan xaaskayga gogol la wadaagayo waxaanan isticmaalaa oo guriga ii yaalla midhahan laydhaahda welnet intaas ayuunbuu ku soo ururiyay oo uu kusoo gaabsaday komentigiisa se laakiin waxaynu doonaynaa bal hadda midhahan laydhaahda welnet faa'iidooyinka caafimaad ee ka dhasha inaan wax ka tilmaamo ninkani shan iyo tobankan uu sheegayo ma wax saxanba xadaa haddii awoodaada raganimadu ay fiicantay dareenkaagu u wanaagsan yahay ad tahay qof aabateed fiican u haya gogosha iyo galmada da-daadu ay tahay daada dhexe caafimaadkaaguu yahay mid buuxa oo dhammaystiran galmada noocana ee shan iyo tobankooda oo deg dega inayd ka gasho xaadkaaga isla habeen keliya ma wax caafimaad ahaan saxsanba se laakiin ma ka iman kartaa ha dhowto negative impact inay keento cidifact inay keento ha dhowgto inay markaas ay saamayso caafimaadkiisa iyo awoodiisa ma sii socon doonta awooda noocani ama galmada noocani mid sii soconaysooo ay lamaanahani ku waari doonaan matay arrimahana inshaa allah waxbaynu ka yarataataaban doonaa marka koobaad haddii aynu kusoo dhowaanno midhahaas anu midhaha iminka ee ninkaas uu tilmaamay inuu aada u isticmaalo awooddiisana ay fiicnaysiiyaan dareenkiisiina ay gaadhsiiyeen heeru shan <muchas> iyo toban xidhiid a isla habeengeliyay inuu gala xaaskiisa midhaani midho raganimada xoojiye mayin midhahani waa midho fiican marka xagga caafimaadka la joogo keliya gogosha waxba km gogosho oo keliya inay ninka xaggaa ka hagaajiyaan maaha ee waxa ay regulaygareeyaan cirkulethinka dhiigga sonkorta raacda oo xanuunka macaanka la yidhaahdo ama nooca loo yaqaano type two dibetes bay ka hortagaan antioxidantis bay leeyihiin wa very powerful waxa ku jira vatsomegatr vatsic omegatry baa ku jira waxa ku jira vytaminaad kale oo aad jidhka ugu fiican waxa uu leeyahay anti cancer anti inflamationnv oo quwad iyo xoog ayuu jidhka siiyaa dhinac kastaba marka midhahani marka koobaad waa midho noocaas oo faa-iidooyin noocaasa bay leeyihiin oo fara badan oo dhakhaatiirtu ay ka tibgareeyaan ama laga qoro marka la eegayo ingredentiska iyo conversationska ku jira ee la qorayo macdanaha vytaminaadka iyo combontiska laakiin in awoodaada raganimada aad wax keliya ku xidho wax saxsan ma aha tusaale ahaan oo kale imika midhahanoo kaliya haddii aad isticmaasho oo cuntooyinka kale ay kugu yariyiin markasta gogoshaadii iyo awooddii gogosha iyo awoodii galmada ku xoojin maayaan dareenka ragga iyo haweenka labaduba waxa ay ka yimaadaan wax layidhaahda combinition combinithinku waa maxay waa cuntooyin kala duwan oo qofku uu qaatay oo uu ka helay faytamiino kala duwan oo uu ka helay macdano kala duwan oo uu ka helay cabotix kala duwan oo jidhku uu baahan yahay midho keliyaba xoojinaya ma si kastay faa'iida u leeyihiin faytamiina u leeyihiin macdana u leeyihiin mar haddii uu hal shay oo kaliya yahay nafaqadii loo baahnaa faa'iidadii loo baahnaa faytamiinadii loo baahnaa macdanihii loo baahnaa kama wada helaysi markaas inaad qaabkaa iskugu borograamiso midhahan oo heerka aad markiiba maskaxaada aad siaa ugu qafusho wax saxsan mahay cuntooyinka kala ad qaadato ayaa iyagana kaaga imanaya dareenka inuu xoogaysto iyo inuu fiicnaado cuntooyinkaad qaadanayso ayaa qayb ka qaadanaya wliba qaybuadl ka qaaaa ugu dambeyn galmada i shan iyo toban kooto oo xidhiida habeenkii ninkuu sameeyo caafimaadka waa ku qaad aad bay qalad ugutaay waxay ku keenaysaa ninkaas inuu nuglaado oo enerjigiisii uu digriiskaroobolagaf energy uu ku dhaco waxay ku keenaysaa inuu daal fara badan uu dareemo oo maalintii shaqada uuu kici kari waayo haddii uu shaqo u kacana tamartii iyo xoogii uu lahaa ay hoosu dhacdo waxay ku keenaysaa haweenayda qudheedu inay jilicdoay dabacdo waxay ku keenaysaa dareenkiisii inu hadhowto hoosu dhaco waxay ku keenaysaa xubinkiisii taranku inuu jilco waxay ku keenaysaa in ninkii uu aad u tabcaamo markaa galmada noocaas heesaaa u badanina ma wanaagsana galmada sideedaba sida bulshadeennu ay ugu dawaqsan tahay ama waxa weyn ee mucjisaadka ah ee layaabka ahe haddii laysku yimaado nooc mayuuko qofku inuu qabo oo qofkii qofka uu ku dhegaya maha dhakhaatiirta qaar baa kusoo kooba wiygeena labo goor galmaa samayn karto intaasaan kusoo ururnaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu